waxaan weli ku sugan nahay magaalada dallas waxaa haatana aan soo booqnay isuol magaciisa uu yahay at cadem waa school rivate ah oo slamic school oo runtii ku yaala magaalada dalla maalimiin kamidah macalimiinta ishuolka wax ka dhiga ayaanu galaaskeeda oo runtii sidaad u jeedeenba qur-aanka kariimka ardaydu si fiican ay haatan ay ugu xafidayaan macalamadina runtii ay tahay gabar soomaaliyeed ayaan raba marka hore inaan weydiiyo magaceeda iyo weliba isuolka marka hore magaaga am a i arakaatu aaaga aajimed n ahra waxaad inooga warantaa iskuolkan xaaladiisa goorta la furay iyo haatan inta arday oo dhigatana

ee runtii iyagoo ardaydu maraya sanadkii labaad alxamdulilah ardayda u horeysa olmoway dhamaynaysaa hal jusba qur-aanka u dhiman een ta kusoo xigtaana waa jiskii siddeedyo tobnaad bay ku jirtaa alxamdulilah si aada iyo aada u qurux badan oo wanaagsan bay inshaa alla ay u dhiganayaan een haddaan een ka waramo sanadkii hore anu waxaaan isla ishuulkanu waxaan ka dhigi jiray islaamistadhiga

magaalada dalewaxaa jira ikuulowaaan oan karaa ilaa adu way ka badanyihiin a iskuol lakiiirin area oo halkan hadda aan joogno waxaa ka jira waa laba uol riataadem oo kan aan hadda joogno ah iyo ici isi oo isnaa irvin masjid ku dhexyaala alamdulilah Al aad baywanaagsantada omaalilka dhigatamoo <laughs> iskuolkan uh, kuley waa lagaga badan yahay soomaalida wawa uh, uh, way noqonaaan tirada dhigatay adu ilaa abaatan way gaaaa au aara hay soomaalia hadaan u laabano dugsiyada ama goobaha qur-aanka lagu <cu> barto axaiidk quraaka waxaa dhigi jiray macalimiin rag baa uh dhigi -huh. jiray <cu> qurbihii markaa -huh. imaaay <cu> waaa dhiga uh iskuuladii -huh. <cu> markaa aragtid taxafiidkii uh dumrk -huh. ayaa dhiga daa

يمن مر كان إمدي كام عدن قبل أبي كام عت يعني وحى تستجري الشيخ مصري أها ما إن شاء الله هرت القرآن كسوة مالد أد بيقول نكسيني صراحة شيخي مر كي تستجري وحى يقول يلي وإنا لودي بحلقات كام عدا مر كوحى أوريدي وحلاقي قد جينا المعلمات كده نقطة كام عدي أول إيدي يعني أرضي مر كاسن ان أقعد إنا أنا جو عندك كرا القرآن كا halkan markaaimidayn e markaad dhulkan timaadid waxa iskuulada dhigaa boqolkiiba boqol waa dumar aday tauaodaa mara taasa waay kusiin kartainad adigu wii aad soo baratay aad bixin kartid aamduilah sifiian baa u bixiya waana maadadaaugu jecelhaqayaad ag waxaan macalin ahay n siamiiuulka hadda waasanadkii labaad baa i bilaamay laakiin caadi ahaan waxaan dhigi jiray madaarista qur-aanka ooo de dadkeeamaaleadhigjaa horeba kugu soo heegay quraanka waa hadda ikulkan is ya baan ka bilaa laklaya waaadhigi jirayamg

l amaaaan qaybglinataqu-aawaaarjdiyaaanka qayb galogaheegalji baaudhiman gabadhii noogu horysay o dhamaynrabaiawaaaad arki doonaariugudambayntii dadka ku daawanaya aduunka dacladiiameel walba lagaa daaooamerada eegaya ee bulshada soomaaliyeed jecel qur-aanka haaatan waalidiinta sidaada oo kale ah dumarka ilmahooda raba inay qur-aana abaraan قaarna wadankan ay joogaanoo runtii dhibaato fara badan ay la kulmaan dardaaranka iyo frinta ad ufrilaheed mxay tahiy wallaahi waxaan u fri lahaa waalidiinta soomaaliyeed koley aniga soomaali baan ahay laakiin caruurtaan u dhigaya waad u jeedaan ma aha caruur soomaaliyeed waalidiinta soomaalida waxaan odhan lahaa inay aaminaan meel kasta oy joogaan inuu ilmahoogu uu dhigan karo qur-aanka uus xaafidna noqon karo waalidiin badan waxay aaminsan yihiin haddii back home uun la sameeyo inuu ilmuhu qur-aanka dhigan karo maya anuu fikraddaasi ma aaminsani

waagaag daawadayaal sidaad u jeeddeen bas <laughs> macalin zahraa runtii waxyaalaha ay barto iskuolkan oo brivate ischoolka ah oo runtii magaciisana hoos ku qoran isla markaasina ardayda haatan ay qur-aanka ay xafdinaysana oo runtii sida ay ugu faraxsan yihiin waxaan jeclahay weliba qaar ka mid ah siday qur-aanka ay u barteenna ayaanu idinma qashiin doonaaye daawashwanagsan